وسلامتين مدنيال إمروين مغعيغا وحالير هذا شكري سنتور هارون مانتا وحاندونينا إنان كهدلنو وحيابا كسابسان عنتادا غارهان وحان كهدل دونا سيدا عنتادا الليدين كو قيبيو حرادا نحديدا سيدا اي تاي إنا دوكيت ساتا أنو اوديار ساتا عنتادا إيو وليبا وحيابا مهيما إلي حريرا لنعا نفاقادا فرين تاني سوكود بنتيدا وحا إسكا كاشتاي هيادا كير إيو هيادا فيلم ايد انترناشنال cuntada waxaa lagu qaybiyaa xarumaha cunto qaybinta mid kasta oo kamid ah arriyaha qaxootiga dhadhaab waxaa ku yaala xarun cunto qaybin xarunta cunto qaybinta ee xerada Ifo waxay u dhowdahay isbitaalka weyn ee Ifo xarunta cunto qaybinta ee xerada Dhagaxley waxay u dhowdahay suuqa weyn ee Dhagaxley xarunta cunto qaybinta ee xerada Xagadheerana waxay u dhowdahay suuqa weyn ee Xagadheera cuntada waxaa lagu qaybiyaa jadwal wareega waxaad u baahan tahay inaad qaadato cuntada laba jeer bil kasta bil kasta waxaa ku jira laba wareeg oo cunto qaybin ah cunto qaybinta ugu horeysa waxay dhacdaa inta u dhaxeysa 1da ilaa iyo 9ka bil kasta tan labaadna waxay dhacdaa inta u dhaxeysa 15ka ilaa iyo 23ka bil kasta waxaa lagu ogol yahay inaad qaadato cuntada hal mar door kasta oo cunto qaybin ah waa inaad kaydsataa aadna si taxadar leh u isticmaashaa cuntadaada si ay ku gaarsiiso 15 ilaa iyo 16 maalmood taasi oo la doonayo in lagu xaqiijiyo in dhammaan xubnaha qoyska ay helaan cunto ku filan tan kale cuntada laga bixiya xarunta cunto qaybinta waa bilaash sidaa darteed uma baahnid inaad ku bixiso haba yaraatee wax lacag ah cidee baa xaq u leh inay qaadato raashinka waa inaad u diiwaangashan tahay qaxootinimo si aad u qaadato raashinka dhammaan dadka qaxootiga ah ee diiwaangashan waxaa hor loo siiyey kaararka raashinka nambarka kaarkaaga waa inuu ku jiraa manifestada kaararka raashinka ee UNHCR-ta taasi oo loo isticmaalo cunto qaybinta haddii nambarka kaarkaaga laga waayo manifestada fadlan aad xafiiska UNHCR-ta ee kugu dhow waxaa laga doonayaa inaad ogaato waxyaabaha muhiimka ah ee ku saabsan kaarkaaga raashinka kow kaarka raashinka wuxuu ka caawinayaa adiga iyo qoyskaaga inaad ku qaadataan raashin iyo maacuun mar haddii lagu diiwaangeliyo oo lagu siiyo kaarka raashinka waxaad xaq u yeelanaysaa inaad ka qaadato cunto goobaha cunto qaybinta laba tirada qoyskaaga waxaa lagu muujiyey kaarkaaga raashinka qiyaasta cuntada lagu siinayana haddii iyo jeer waxay ku xiran tahay hadba qoyskaaga intuu ka kooban yahay sida ka muuqanaysa kaarkaaga raashinka saddex hal mar oo keliya ayaad cunto qaadanaysaa wareeg kasta oo cunto qaybin ah sida hor loo soo sheegayba cunto qaybinta waxay dhacdaa laba jeer bil kasta cunto qaybinta ugu horeysa waxay dhacdaa inta u dhaxeysa 1da ilaa iyo 9ka bil kasta tan labaadna waxay dhacdaa inta u dhaxeysa 15ka ilaa iyo 23ka bil kasta sidaa darteed waa inaad u kaydsataa aadna u isticmaashaa cuntadaada si wanaagsan si ay ku gaarsiiso 15 ilaa iyo 16 maalmood si loo xaqiijiyo in qoyskaaga uu haysto raashin ku filan intaa kadibna waxaad dib ugu soo laaban kartaa goobaha cunto qaybinta afar kaarka raashinka waa in laga ilaaliyaa qorraxda iyo biyaha lana dhowraa nadaafadiisa shan ha ka bedelanin kaarkaaga raashinka dad kale sababtoo ah wuxuu ku yahay warqad aqoonsi ah iyo sidoo kale kaar lagu qaata raashinka lix haddii uu kaa luma kaarka raashinka 14 maalmood ayaad sugaysaa ka hor intaadan helin bedelkiisa muddadaana ma qaadan doontid haba yaraatee wax raashin ah fadlan haddii uu kaa luma kaarka raashinka wargeli xafiiska UNHCR-ta sida ugu dhaqsada badan UNHCR xafiisa ayay ku leedahay xero kasta waxaad u baahan tahay inaad sidato kaarkaaga raashinka markaad aadaysa goobta lagu qaybiyo cuntada sidoo kale
waxaad u baahan tahay inaad sidata loorar maran oo nadiif ah iyo jirgaanada lagu shubto saliida. Markaad gaarto xarunta cunto qaybinta, waa inaad tagtaa iridda weyn ee dadka laga xareeya. Intaa kadibna waa inaad gashaa faylka halkaasi oo la doonayo inaad ku sugto ilaa lagu ogolaado inaad gasho gudaha. Inta badanna, dadka waxaa loo xareeyaa koox koox iyada oo loo eegaya qaararkooda raashinka. Si kastaba ha ahaatee, hataa kooxahani waxaa loo kala xareynayaa siday u soo kala horreeyeen oo ay soo kala galeen faylka. Waxaa muhiim ah in nidaamkani faylka uu u socdaa si habsami ah, sababtoo ah carqaladaad iyo jahawareer waxay keenayaan xayiraad ku dhacaysa cid kasta. Mar haddii aad soo gasha gudaha goobta cunto qaybinta, kaarkaaga ayaa laga baari doonaa manifestada kaararka. Arrintanna waxaa lagu xaqiijinayaa inaad u diiwaan gashan tahay qaxootinimo iyo inaadan qaadanin wax raashin ah doorkani dhexdiisa. Intaa kadib waxaad u sii gudbi doontaa tallaabada xigta, waxaana lagu siin doonaa cuntada. Qiyaasta cuntada lagu siinaya waxay ku xiran tahay hadba qoyskaaga inta uu ka kooban yahay, taana waxaa caddaynaya kaarkaaga raashinka. Kadib marka aad soo qaadato raashinka, waxaad xaq u leedahay inaad iska miisaanto cuntadaada, taasna waxaa la doonayaa in lagu xaqiijiyo in lagu siiyey dhammaan waxyaabaha aad xaq u lahayd. Qiyaasta nafaqada ee loogu talagalay qof kasta oo bini'aadama inuu helo maalin kasta si uu si wanaagsan ugu shaqeeyo waa 2,500 kilocalories oo ah cabirka nafaqeynta. Tanna waxaad ka heli kartaa raashinka ay bixiyaan WFP iyo UNHCR. Qaar ka mid ah cuntooyinka aad soo qaadan doonto waxaa ka mid ah bur, porridge ama bariis, misir, saliid leh vitamin A, iyo cusbo. Cuntada aad qaadanaysa waxaa lagu qiyaasayaa kaarkaaga raashinka inta uu ka kooban yahay, taas oo uu micnaheedu yahay in qof kasta oo qoyska ka mid ah uu hela qiyaasta cuntada ah ee loo qoondeeyey. Si loo xaqiijiya in qof kasta oo qoyska ka mid ah uu hela 2,500 kilocalories oo ah cabirka nafaqada maalinlaha ah ee loogu talagalay jirka bini'aadamka si uu si wanaagsan ugu shaqeeyo. Waxaa aad muhiim u ah inaad ilaalisaa cuntada aad qaadatay. Cuntada oo meel saxa lagu kaydiya waxay ka hortagaysaa cudurrada. Kaydinta wanaagsan waxay sidoo kale keenaysaa inay cuntada ku raagta, waxayna ka hortagaysaa khasaarinta cuntada. Afka ka xir oo dhuuji jawaanada raashinka. Waxaadna dhigtaa meel ay ka gaari karin carruurta iyo xayawaanada. Ha ogolaanin wasaq inay gasha cuntadaada. Waa inaad dhigtaa cuntada meel qallalan oo leh hawo. Waxaa muhiim ah in la cuno cunto isu dheeli tiran si laysaga ilaaliyo nafaqa darrada. Laakiinse waa su'aale, waa maxay nafaqa darrada? Nafaqa darrada waa xaalad dhacda marka uu jirkaaga helin nafaqeyn ku filan. Carruurta gaar ahaan way u nugul yihiin nafaqa darrada. Inta badan waxa sababa nafaqa darrada waa qofka oo aan helin cunto ku filan, iyo mararka qaarkood qofka oo qaba xaalada caafimaad sida shuban. Qaxootiga cusub ee soo gelaya xerada hadi jeer waxaa laga baaraa nafaqa darrada, taasna waxay qayb ka tahay nidaamka soo dhaweynta iyo diiwaangelinta. Sidoo kale waxaa jira goobo caafimaad oo ku yaalla xero kasta kuwaasi oo baara isla markaana daaweeya nafaqa darrada iyo weliba cudurrada kale. Haddii aad u malaynaysaa qof ka mid ah qoyskiina inuu la il daran yahay nafaqa darrada, fadlan xaqiiji inuu aada mid ka mid ah goobahani caafimaadka sida ugu dhaqsada badan. Waqti dheer ayay qaadanaysaa in uu canuga ka bogsoodo nafaqa darrada heerkeeda u sarreeya, waxayna qiyaas ahaan qaadanaysaa muddo 5 bilood ah. Sidaa darteed, waa inuu jiraa samir, faham iyo taageero ay bulshada siinaysa canuga iyo qoyska si looga caawiyo bogsashada canuga. Waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka, waa inaad u hoggaansanaataan qorshooyinka daaweynta ee ay bixiyaan shaqaalaha caafimaadka si looga caawiyo bogsashada ilmaheenna.
idinka oo xubin ka ah bulshada waxaad gacan ama taageero ka geysan kartaan la dagaalanka iyo maareynta nafaqo darrada qoysaska ay la nool yihiin dadka qaraabadooda ee aan diiwaan gashanayn waxa la doonayaa inayna la qaybsanin cuntadooda laakiin si ay ku dhiirigeliyaan qaraabadooda inay isu soo diiwaan geliyaan si loogu daro jadwalka cunto qaybinta waxaan fariinta ku soo koobayaa qodobada soo socda oo muhiimka ah oo la doonayo in la xasuusto lambar 1 cuntada waxaa la idin ku qaybinayaa goobaha cunto qaybinta 2 waxaa jira 2 door oo cunto qaybin ah bil kasta cunto qaybinta ugu horeysa waxay dhacdaa inta u dhaxeysa taariikh 1 ilaa iyo taariikh 9 ee bil kasta tan labaadna waxay dhacdaa inta u dhaxeysa taariikh 15 ilaa iyo taariikh 18 bil kasta 3 haddii iyo jeer kaarkaaga raashinka ayaa laga go'an qaadanayaa inta cunto ah ee lagu siin karo waa inaad ilaalisaa kaarkaaga raashinka xilli kasta 4 waa inaad ka taxadartaa kaydinta iyo diyaarinta cuntadaada si looga hortago cudurrada loona xaqiijiya in adiga iyo qoyskaaga aad helaysaan faa'iidada ugu badan 5 haddii qof ka mid ah qoyskiina ama qof kale aad garanaysa uu la ildaran yahay nafaqo darro waa inaad xaqiijisaa in qofkaasi uu booqdo goob caafimaad sida ugu dhaqsada badan waad ku mahadsantihiin dhegaysiga waxaan filayaa in fariintani ay waxtar weyn idiin leedahay